wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeenan waxaad ku dhageysan doontaan qiso nin 20 sanadood basaas u ahaa Mareykanka ee ka dhanka Taliban. wuxuu ka sheekeeyay 20 sanadood dhacdooyinka uu goobjoogka u ahaa dhageysiga hadallada Taliban oo ku kalifay inuu ku dhawaado in dharka uu tuuro iyo waxa uu ka bartay dagaalkii 20 sanadood ee Mareykanka iyo xogo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. waxaan ku qaatay 600 oo saacadood dhageysiga dadka hadda maamula Afghanistan. sidaasi waxaa sheegay Ian Fred oo ka soo shaqeeyay ciidanka cirka ee Mareykanka gaar ahaan dhinaca basaaska ee Afghanistan laga bilaabo ilaa 2008. marka dadku ay weydiiyaan waxaan ka soo qabtay Afghanistan, waxaan u sheegaa inaan ku soo maray Afghanistan diyaarado oo aan dhageystay Taliban. shaqadaydu waxay ahayd inaan siiyo digniinta hanjabaadda ciidamada isbahaysiga. sidaa darteed waxaan waqtigayga ugu badan aan isku dayay in aan garto qorshayaasha Taliban ka hor inta Taliban aysan bilaabin weerarada. waxaa la iga digay ka hor intii aan aadin Afghanistan inaan maqli doono waxyaabo aad u xun, waana hubaal inaan maqlay. markaad dhageysato boqolaal saacadood xitaa dad isku dayaya inay dilaan saaxiibadooda, waxaad sidoo kale maqlaysaa waxyaabo iska caadi ah. mararka qaar xitaa way iga qosliyeen. waqti ka mid a xilliyada ee Afghanistan buuro ka sareeya dhulka 700 oo fiid, heerkulkuna celcelis ahaan uu ka hooseeyo barafka. wuxuu dhageystay wadahadallada Taliban. hoos u dhig walxaha qarxa, halkani qaraxani ma arki doonaan, waan sugi karnaa ilaa subaxdii. iyaga Ameeriko waxay iman doonaan halkani, waxaan halkaasi u baahannahay inaan ku dilno inta aan awoodno. ma samayn karno, tag meesha. miyaan ku qasbanahay? haa, tag oo samee. ma rabo. walaal, maxaa dhacay? waa inaan jihaadnaa. walaal, aad buu u qabow yahay jihaadku. kaftan ayaan ku soo beegmay qorshihii la doonayay in lagu dilo nimankii la rabay inaan ilaaliyo. waana run, xitaa diyaaradaheenna oo lahaa dhogor iyo kulaylka runtii waxay ahayd qabowgu mid aad u daran. sanadkii 2011 qiyaastii 20 qof oo dunida ah ayaa loo tababaray inay qabtaan shaqada aan qabanaynay. farsamo ahaan 2 qof oo keliya ayaa lahaa tababarkayga saxda ah. waxaa si rasmi ah nologu tababaray Dari iyo Pashto oo ah labada af ee ugu waaweyn Afghanistan oo looga hadlo. kadibna waxaana loo xilsaaray si aan u noqono aqoon-yahano luqadeed oo saarnaa diyaaradaha taliska hawada ee gaarka ah ee ciidanka cirka. howlgalku wuxuu lahaa ilaa 12 diyaaradood oo kala nooca. diyaaradahani waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha gaarka ah, laakiin dhammaantood waa diyaarado xamuul qaada oo lagu rakibay heerarka kala duwan ee hubka oo awood u leh wax burburinta. diyaaradahani qaar ka mid a hubka ku rakibani ayaa burburin kara baabuur, kuwa kalena waxay burburin karaan dhisme. waxaan ugu duulay 99 howlgal dagaal wadar ahaantii 600 oo saacadood. waxaa laga yaabaa in 20 ka mid a howlgalladaasi 50 ka mid a saacadaha ay ku lug lahaayeen dagaal dhab ah. malaha 100 saacadood oo kale waxay ahayd hawshayada ugu cuslayd inaan dhageysano macluumaadka ee kooxdani. ka sokow kaftan ku saabsan jihaadka, waxay ka hadlayeen waxyaabo badan oo isku mid ah oo adiga iyo dariskaagu aad ka wada hadashaan. qorshaha qadada, xanta xaafadaha, xaaladaha dariiqyada wasakhaysan, sida cimiladu aysan ula jaan qaadayn rabitaankayaga saxda ah. waxay ka hadlayaan riyooyinkooda ee mustaqbalka. waxay dejinayaan qorshayaal marka Mareykanku
uu ka bixi doono afghanistan waxayna keligood ku farxayaan fikradda ah in dalkooda ay dib u qabsan doonaan. waxaa jira magacyo isku mid ah oo keena jahwareer mararka qaarkood. in la yidhaahdo xaliima midkeedna ma garanayo cidda ay tahay xaliimo, inkastoo guud ahaan aan aqbalnay inuusan ahayn qof muhiim ah. waxaa magaciisa lagu celceliyey marar kale ugu yaraantii 50 jeer, laakiin xaliima weligeed umaysan jawaabin. waxaa laga yaabaa in raadiyihiisa isgaarsiinta uu dansanaa, amase waxaa laga yaabaa inuusan rabin inuu hadlo. ninkani malaha wuu dhintay. waxaa macquula in la dilay. weligay maan maqal xaliimo raadiyaha ka jawaabaya. cagajuglayntu waxay ahayd waxa ugu badan ee aan ka dhegaysanayay Taliban. weligay ma arag heerka u diyaargarowga ee xamaasadda leh ee dagaalka ee Taliban ay soo bandhigtay ka hor iyaga. waxaa laga yaabaa inay ahayd sababtoo ah waxay si fiican u barteen iyagoo dagaal ku jiray inta badani noloshooda. waxay si dhab ah ay u rumaysnaayeen muqaddasnimada hawshooda. waxay ahaayeen kuwa uga fakara sida aan uga fakarno dagaalka ay kula jiraan cadow isticmaalaya bambooyin loogu talagalay dhismayaal dhan. tani ma ahan buunbuunin. maalmo ka hor dhalashadaydii waxaan daawaday diyaaradaha dagaalka ee bambooyinka 500 oo rodol oo ku daadinaya bartamaha dagaalka. waxay ila muuqatay in dhammaantood 20 dagaalyahan aan dilay. markii 2 helikobtar oo weerar kale ah ay yimaadeen, waxaan maqalnay iyagoo ku qaylinaya rasaasta sii wad, dib ay u laaban doonaan. intii aan sii wadnay weerarkayaga waxay ku celiyeen, walaalayaal waan guulaysanaynaa, tani waa maalin sharaf leh. waxaa shaki iga galay cidda aan dilnay cidda ay ahayd. waxay ahayd maalmaha ugu buuqa badnayd ee maskaxdayda. muhiim ma ahayn inaysan ahayn niman aan hubaysnayn oo wata qoryo 30 sano jir ah oo la dagaalamaya qoryo casri ah, diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada, kooxo dhulka jooga oo aad u qalabaysan. waxaa kale oo aan macno lahayn in 100 ka mid ah ay dhintaan maalinta. buuqaas oo dhan, dhawaaqa bambooyinka iyo rasaasta ee gadaal ka qarxaysa. Taliban waxay kor u qaadayeen niyad wanaagsan. waxay ku adkaysanayaan inaysan ahayn inay guuldaraysteen. waxaa ka sii fiican marka xigta ayay sheegayaan. gugii carabta 2011 waxaan ku jiray howlgal aan ku taageerayay kooxo ka tirsan ciidanka gaarka ah. waxaa naloo diray sahano oo u muuqda mid cajiiba. lojistikada macnaheedu waa in lagu duulo goobaabin saacado si aan u samayno daawashada iyo dhagaysiga dadka deegaanka. waxaan la kulannay niman beeraley ah oo ka shaqaynayay dhul la jeexay. haddaysan ahayna sidaas ayay noola muuqatay. kooxdu markii ayna dareemeen waxay hubtay inaan nahay raggii soo weeraray. halkii beeraha ay ka samayn lahaayeen dhab ahaantii hub ayay la soo baxeen. marka waan tooganay 3 nin ee beeraleyda noola muuqday. mid ayaan lugaha ka tooganay, mid kale ayaa ku dhintay. midkii ugu dambeeyey waxaan ku qarxinay meel 10 fiid u jirta halka uu taagnaa. wuxuu noola muuqday in uu dhintay, laakiin si degdeg ah ayuu u kacay. saaxiibadiisu waxay muuqatay inay isku dayayaan inay badbaadiyaan, laakiin argoosigu waxaan dib u xoreynaynay isla tuulooyinkii aan ku dagaalanay 3 sano ka hor. waxaan dhegaysanayay isla cayda iyo qorshaynta isku midka ah. inta badanna waa isla rag oo hore aan u maqli jiray. 20 sannadood waxaan kala bartay codadka saraakiishooda. waxay ku faanayaan in RPG ay soo iibsadeen marka ay haystaan qori 50 sano jir ah oo AK-47 ah. waxaan haysanay 100 diyaaradood oo dagaala. markii aan tuulo ka tagno dib ayay u qabsadaan. 20 sano oo dagaal ah oo lala galay militariga ugu taajirsan dunida uguna horumarsan. Taliban ayaa dib u qabsaday Afghanistan. haddii tani ay dhici doonto ama inta ay qaadan karto ayaa loo soo diray si hufan. inta aan ku jiray howlgalkani waxay ii sheegeen qorshayaashooda, darajadooda
iyo riyooyinkooda. waxay ii sheegeen sida saxda ah ay u fulin doonaan yoolalkani iyo sida inaysan waxba joojin karin. waxay ii sheegeen in xitaa haddii ay dhintaan ay ku kalsoonaan karaan hadafyadaasi inay gaadhi doonaan walaalahooda. waxay ii sheegeen sida ay u qorshaynayaan inay sii wadaan dilka dadka Maraykanka ah. waxay ii sheegeen faahfaahinta qorshayaashani, hubka ay adeegsan doonaan iyo meesha ay ka samayn doonaan. laakiin ugu dambayntii tani waxaan garawsaday 15 bisha Agoosto